marxaladda hadda aan joogno inaan wax ka dhaho waa haboonta aan islaahay aanan hadda meel gaarana u soconin oo cid gaara aan culaadinayni cid gaara aan riixayni waxay ila tahan rabaan sheegaa waxay ila tahan rabaa inaan sheego maadaama dowladdan waqti la siiyey waqtigeedana uu gebagaba yahay koow waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo maalinkii madaxweyne cabdullaahi farmaajo uu guulaystay anigii madaxweyne xasan sheekh waa kaas meeshaasoo fadhiyahay annagoon ballamo inaan garbaha ka joogsanay intiinaan qofna yidhi warbax baxa ee madaxweynaha garbaha ka joogsada maa jira intiina nin ugula ballamay maa jira gacmaha ka qabta ee kor u qaada gacmihiisa weligan waxaan dhahaynaa madaxweynaha maandeedkiisa lagu dhowro kursigiisa lagu ixtiraamo haddana sidiiyaan taaganna waxba iskagama bedel hadduu wax ka khaldamay si loo xisaabiyo leedahay hadduu wax saxna wixii laga rabo waa isagaaba sheeganayaba hadda waxaan soo gaarnay xilligii doorashooyinka meeqa bilaa ka dhamana doorashooyinka shambil sheekh cabdiqaadir aa batsa shantaan ka dhigaynaaba shan bilaa dhaman doorashada la gelaayana ma naqaana walaalkay salaad waxa u leeyay doorasho odi waxaan rabaa qof iyo oda aniga waxaan leeyahay doorashada suuragala ha la sameeyo maxaa yeele waqtigaa dhamaaday sababtuna maxay tahay in doorasho waqtigeeda lagu qaban waayo ama laga heshii waayo aa khatara maxayna dalkan waa jilcan yahay wax kastaa dhici kara marka waxa aan hayno inaan hurino inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo le uga doodin ani mararka qaar waxaan isweydiyaa shariifow ama dabaaltaada doorasho qof iyo coda aniga waxaan u fahamsanaa midda oo ragalbeedka ka dhacda saa sooma maxay u baahan tahay taada waxay u baahan tahay security waxay u baahan tahay dhaqaale waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo waxay u baahan tahay dadkii shaqada qabalaha in la tababaro waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacayso in la wada ogyahay billaahi caley goormaa la samayn karaa waxaas aniga dadka ninku u adkaysi badana ah haddaa dhahaysay farmaajo ha loo joogo ilaa intaas laga gaarayo ani waxba kama qabo laakiin waxaa ogaanaysay 20 sano xataa laguma qaban karo marka macnaheedu waxa weeye boqortooda ka hadlaynaa xataa dowlad kama hadlayna boqor maan duubanaa saas ma yeelaynaa aan ku heshiino aan soo fadhiisano waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno aniga waxaan soo qabtay doorasho odhagu oo wax soo quraayo madaxweyne xasan sheekh wuxuu soo qabtay 51 200 300 400 500 whatever oo xisaabta lagu gelaayo maxaa diidaaya maxaa diidaaya meeshaan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin waxaa la samayn kara qof kuu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaa qabato laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusaha qof walba aniga waa jeclaa lahaa inaan gaarsiiyo doorasho one person one vote marka haddee ii gaarays ka war hadaa ira xafiiska waa jooga ilaa doorasho qof iyo oda hadaa ira sax ma waqtigii waa dhamaaday dadkeena u celi waayo ama waxay igu darayaan ama waxay ileeyihiin qaal nagaa iska bax in marka waxay la tahay carabta waxay dhahdaan low daamat lama wasalat ilayk kursiga hadduu qof u joogi lahay adigu ma soo gaartay low daamat lama wasalat ilayk ka waran hadduu maxamed siyaad bare iska joogi lahay cabdullaahi yuusuf ninka la yidhaha ii sheeg cabdiqaasim cali mahdi aniga iska joogi lahay xasheekh intuu imaalaya marka farmaajo intuu imaalaya ma jirto marka baashaan waa laysu dhiibaa inaad raali isugu naqana rabaa nin walbo nasiibkaaga cun madaxweyne hadda xoolihiin adaa lagugu tumaayaa kursiga adaa joogta wadnaha gufayso bisinka u qabo kaa rabu warkaas sheekaada kaga sheekeyna doorashada markii aan qabanaynay kaliga imaana ragaa ila joogee dad waxay soo jeediyeen doorashada dibi loo dhigay gebigeedaba la yidhaha dalku xaaladagoo ku jiraa doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda shabaabaa hadda noo jabay shaqadaanaan dhamaynayna hana la daayo
وافكر عن ده شريف وأنت أو قرحتها لكن وحاق ودح جري كره هذا وح الله بان كورن أكسر بدون حقول ما يدورش ده عادنا أنا قد ده واسكدين مركز دورش ده وقت جدا بمالي وحل بانه ده لحولي وقدومي بارلواك يكون حجنا ندي سل الدياري أخيرا صاحبنا عيت مدحه لأن شنها بين بسنا قاضو حنا خل بعد سنة وحاير هلا بين المقالك صار تأوي عيدي شجع كرسي أنا جعل ما منلس واجعل لكن وح أفكري شن هذين عن كل دري خلاص داعي مسؤولين بس أمام الله يا قاضي أنا قاضي سوما وجا وقف كرسي كل جنها دا أعرف كم فكر المسؤولية وقت جا قاعد ما يسوا أكو شرفن تهاي صوترتن والغلا ترتم على داعي شو والغو باركنا هدي أكتك تنا والغو شرف أسيد والغو شيء جاي قربها لقى جوك سام مشكلة مجرد وهذا أنا كرسي مجرد من محمد علاش وإحنا علاش مجران كرسي أنا فضل ضوح كاستماع سوما لم يقوى مليون شن يتبن بين المبي تذكر الملحين يلميا مايا بحر راينا أولاد واي كرسي قال يسكو قدي لا أقفل بورها محيط ربان دات كينا قبطان أنا يحا أسلاس ومالي هالشي مهمة كرسي ربطان كيسا وحا كن مهمسا مشروع عاود محاوة دارت محارف دات كينا جارسيس محارف دات كينا وشك محيط أولاد دات كينا قبا كرتا دولة دولة محاكا فهم سنت دات كان دولة نمدا إرمان سيدا وحاق يجيكا محيط بلكان وحقوق بهاي دبوا هشيسين ماشى أمس على هم ماشى سواي دبوا هشيسين نبر كو دبوا هشيسين نبر لابو دبوا هشيسين نبر سدة أنا أساسا قبل محايا لي ومت هشيس أو إسكوورة أو واحد لسته شركة مدلل نقبل الله سعلا أنت أسوأ للسوق رب الحناية ما لي والبلاد إسكو بوريس ما أنت أني ولا لك سلامة السلام ها وزير كيانا ما أنت إسكو صفع الله مركا ندي مولو بخيلها اللغانا قوشان هفت سنة وآلا وما تنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.